kulanti wacan saxbiyaal halkan waa dhanka wararka kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaalada guud ee siyaasadda soomaaliya qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya xasan sheekh maxamuud oo kulan xasaasiyah madaxweyne farmaajo kula qaatay dalka qatar dambuljadiid oo xilka culus u soo bandhigtay fahad yaasiin amiirka qatar oo meesha ka saaray mahad salaad iyo xogihii ugu dambeeyey dalka qatar ayaan saxbiyaal warkan ku falanqayn doonaa qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegaynaa warkeennan balse marka hore u diyaargarooba hordhaca qodobada warka ad daawateenna hoo dhamaystiran aynu ku horeynay xasan sheekh maxamuud iyo farmaajo ayaa kulan ku yeeshay dalka qatar gaar ahaan magaalada dooxa kulankan oo si weyn looga hadalhayo baraha bulshada ayaa abuuray xasarad kale oo siyaasadeed iyo sidoo kale in dab muljidiid ay doonayaan in farmaajo uu ka xalliyo arrimo dhowr ah oo ay ka rabaan dowladda qatar oo shuruud waaweyn ay ku xireen haddii aan si kooban u eegno wadahadalka farmaajo iyo xasan sheekah waxaa ka soo baxaya xoogo kala duwan la xiriirta waxyaabaha ugu waaweyn ee diradda ay saareen magaalada dooxa ee caasimada waddanka qadar waxaa isniintii kulan ku yeeshay madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo madaxweynihii hore ee dalka soomaaliya maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo kulankan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa yimid kadib markii uu xasan sheekh maxamuud oo haatan booqasho ku jooga magaalada dooxa uu gurigiisa ku booqday farmaajo oo bilihii lasoo dhaafay ku noolaa dalka qatar balse halkaasi ay ama ingaliisasia kusiisay dowladda dalkaasi sidaynu ogaanay labada madaxweyne ayaa iska xog wareysay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka gaar ahaana ammaanka iyo dagaalka dhanka al-shabaab ugu horreyn madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa la wadaagay farmaajo dadaalada ay dowladdu ay ku bixineyso xoreynta dalka si meesha looga saaro al-shabaab madaxweynaha ayaa xuseyn guulo wax ku oolah laga gaaray halganka ciidamada iyo shacabka soomaaliyeed ay ugu jiraan in dalka oo dhan laga saaro xoogaga al-shabaab dhankiisa farmaajo oo madasha ka hadlay ayaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud ku bogaadiyey dadaalkiisa ku aadan dagaalka dhanka ah al-shabaab ee ka socda gudaha dalkan soomaaliya waa kulankii ugu horreeyey ee foolka fool ah oo ay yeeshaan labada madaxweyne kadib markii uu farmaajo baneeyey talada dalka xilkana uu ku wareejiyey xasan sheekh maxamuud farmaajo ayaa wixii ka dambeeyey shan iyo tobankii mey sannadkii laba kun labayo labaatan oo uu dalku ee ka dhacay isbeddel siyaasadeed noqday dibajood siyaasadeed wuxuuna u dhaxeeyey turkiga iyo qatar si kastaba kulankan ayaa ku soo aadayaa iyadoo haatan dalku ka socdo abaabul dagaal oo karena al-shabaab kaas oo ay hoggaaminayso dowladda xasisheekh maxamuud isla markaasna ay qeyb ka yihiin dadka deegaankaasi oo laga soo hooyey guulo waaweyn balse kulanka farmaajoiyo xasisheekh maxamuud ayaa abuuray shaki weyn iyo sidoo kale in xubnaha mucaaradka qaarkood ay dareemaan in mar kale fiiladu ay isugu xirantay farmaajo iyo xas sheekh maxamuud taasoo keentay in si weyn loo hadal hayo arinta kulanka labada oday balse macluumaad dheer iyo xogo hoose uu helay dhanka wararka waxaay sheegayaan in xasan sheekh maxamuud uu ku qasbanaaday la kulanka farmaajo kadib markii dowladda qadar ee ku xirtay shuruud ah in haddii ay la shaqaynayso nidaamka xasan sheekh maxamuud in ay suuragal tahay in ay la hadlaan farmaajo si uuu noqdo dhexdhexaadiyaha labada dowladood inta xasan sheekh maxamuud iyo kooxdiisa ay joogaan kursiga ah villa soomaaliya xogta ayaa sidoo kale waxaay muujinaysaa in namaxamed cabdulaahi farmaajo uu marka noqonayo milkiilaha ugu weyn ee qadar u qaabilsan arrimaha soomaaliya isagoo fahdiyaasiin oo kiwiirka siyaasade ee soomaaliya ahaana uu noqonayo ku-xigeenka farmaajo tani oo ku muujinaysa in weli fiilada qadar ay u xiran tahay tiimkii hore ee nabadii nool ayna ku qasban yihiin tiimka xasan sheekh maxamuud la shaqaynta odayaashii siyaasadeed ee nabadii nool si ay lacag iyo taageera u helaan dowladda yaree qadar kulanka ayaa sidoo kale kusoo aadaya iyadoo xasaro siyaasadeed oo weynay ka taagan tahay dalka xasan sheekh maxamuudna ku kaceen inta badan beerihii soomaaliyeed uuna wajahayo ciriiri siyaasadeed oo xoogan taas oo sabab looga dhigay isbedelka siyaasade dalka dhacay iyo sida xashi maxamuud uu maareeyey hannaanka uud qeybsiga kuraaska qaarkood taasoo si weyn looga hadal hayo baraha xiriirka bulshada dhinaca kale damuljadiid ayaa xilka culus usoo bandhigtay fahad yaasiin kii uu ka hayay dowladdii farmaajo taasi oo mar kale kuu muujinaysa sida ninkan aysan uga maalmin kooxda damuljadiid oo ay u doonayaan inay lasii shaqeeyaan taliyihii hore e hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed ee nisa fahad yaasiin xaaji daahir ayaa markane ay soo baxay an warar sheegayaa Example, Arrow, example, in ay xil u soo bandhigtay kooxda xasan sheekh maxamuud xilkaas oo ku saabsan in uu la shaqeeyo dowladda xasan sheekh gaar ahaanna uu kala shaqeeyo danaha qadar ee soomaaliya ay ka leedahay iyo inuu noqdo safiirka qadar u fadhiya dalkaasi fahad yaasiin ayaa xilkan culus la soo bandhigay oo ah inuu ka shaqeeyo xiriirka wada shaqaynayd ee qadar iyo dooxa waxaan lagu beddelayaa nin halkaa hadda xag u jooga ee dowladda oo re oo xasan isaguna ah kaasoo fahad yaasiin beddel u noqon doona balse xogta waxa ay muujinaysaa in fahad yaasiin uu ka cudur daartay la shaqeynta dowladda xas sheekh maxamuud isagoo si cad ugu sheegay iska daa safiire xitaa uusan doonaynin in wasiir uu ka noqdo dowladda xasn shekh maxamuud wuxuuna sheegay in mabda ahaan iyo siyaasad ahaan aysan iskeenaynin kooxda maamulka ee damuljadiid iyo sidoo kale isaga wuxuuna dalbaday in haddii ay suragal tahay lashaqaynta dowladda xashikh maxamuud ey meesha ka baxaan shaqhsiyaad uu carabaabay inaysan muhiim u ahayn in soomaaliya kasii howlgalaan oo uu sheegay inay ka shaqaynayaan lugooyada iyo sidoo kale dib u dhaca dowladnimo ee dalkan soomaaliya amiirka dalka qatar sheek timiin bini ahmaad ayaa meesha ka saaray mahad maxamud salaad isaga oo sheegay in muhiim ay tahay in fahad yaasiin lagu soo celiyo taliska hay-adda nisa oo meesha laga saaro mahad maxamud salaad wuxuuna arrintaas u sawabeeyey in mahad salaad uu wada shaqayni xiriir toosa la leeyahay dowladaha imaaraadka iyo masar taasina ay ka dhigayso in qadar aysan faragelin toosa ku yeelan karin arrimaha gudaha ee soomaaliya amiirka dalka qatar ayaana sheegay in si u wanaagsanaado xiriirka dooxa iyo muqdisho ay muhiim tahay in meesha laga saaro shaqhsiyaad ay tilmaameen sida mahadsalaad abshir bukhaari iyo wasiir fiqi oo ay sheegay inay yihiin dallaaliin siyaasadeed oo la shaqaynaya imaaraad iyo masar kuwaas oo hadda ay sheegeen in gacanta loo geliyo heshiisyo waaweyn oo ay dalkan soomaaliya wax ay doonaan ay kaga samaysanayaan magaalada dooxa iyo tegisa xasan sheekh maxamuud waxay mar kale bannaan ku soo saartay sonno iftiiminaysaa dagaalka siyaasaed ee dhex mari doona xasan sheekh maxamuud itiimkiisa murjadiada oo hadda si weyn isha loogu wada hayo xogihii ugu dambeeyey ee dalka qadarna waxay sheegayaan in kulamada ka dhacay dalkaas u dhaxeeyey damul jadiid iyo sidoo kale nabadii nolol ay inta badan qayb ka ahayn safarka xa sheekh maxamuudadkii u raacay sida mahasaraad faaraxsha cabduqaadir iyo xubno kale balse keliya uu ku helinayay wasiirka arrimaha dibadda haruuse maadaama isagu dagaal yo loolan adeguusan kala dhexaynin kooxdii hore ee nabadii nolol waxaana hadda xoguh ay sheegayaan in xasan sheek maxamuud dib u soo guriya shlaabashadiisa muqdisho ee si weyn looga hadal hayo tallaabooyin uu qaadi doono oo la xiriirta inuu samayn doono isbedel siyaasadeed oo ay ugu horrayso wax ka beddelka hanaanka siyaasaddaee waddanka gaar ahaan wasiirada iyo hayadaha amniga oo ay ugu horreeyaan booliiskii nabadsugidda guud ahaan saxbiyal wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasada ee waddanka tan iyo kulan dambe waxdi kaga tegeynaa sidaasi nabadgelyo